السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحب سودواد ميل ولبا جوجتين صاحب يال وحان لي هي دنيد ميل ولبا جوجتين اصحابتي الغالي واني سلامي نبط جوج ميل ولبا وحا وا ادونك واسكرورو ياي ما انتو حان جوجنا عيلش بيها غارهان حافظ غارانتو ان جوجنا دنا انور مودورا لاكتهدان جوجنا marka meeshan arkusiin waxaan iga haya gurigaan oo hadda kaamirada ku hayo iskoolka waxaan iga haya saddex boos oo aad iyo aad u jaanis fiican oo xaafadaan ah oo hormudoral xitaa waa anteenada mujadino anteenadaas arkisiin anteenada hormudoral waa dhinac hormudoral waa dhulkan kaaranto waa lahaa waa dhul aad iyo aad u fiican oo jaanis fiican waa marka waxaan ka haya saddex boos horta laba boos waxay ku yaalaan meesha hadda kaamirada ku hayo gurigaana hadda kaamirada ku qabanaya labada boos ku dhigan yihiin gurigaasa wuxuu ka yahay birimo waa gurigaas labada boos ku dhigan waa sugunta iyo teerso waay waxaa ku jira marka boos kale oo isagana laba jidle ah oo masaajidka kasoo horjeedo marka waxaan isiinaa waxaa rabaa in aan nii fahansiyo saddexda boos midna waa laba jidlo waay labana waxa waaye gurigaana hadda oo kaamirada ku hayo iskuulka oo saan hadda kaamirada ugu aadiyay waqti xaadirkan kaamirada saan ugu aadiyay booska ku dhigan oo sugunta ah iyo boos kaleeto oo teerso ah booskana marka wuxuu ka yahay laba jidle boos kale oo isagana hal boos oo laba jidle oo masaajidka soo horjeedo isagana waa nii tusaa marka qiimaha boosaskan iyo magaalada jaayga oo hormudoral inta u jiro iyo suuqii inta u jira rabaa nii sheego labada boos ku dhigan gurigan oo dhisan oo iskuulka ah labadaas boos waa sugunta iyo teerso waaye waxaa lagu rabaa calaa booskii 13,000 lagu rabaa calaa booskii waa halkii boos 13,000 waa boosas jaanise oo xitaa dan loo gadooy booska kale labada boos calaa booskii 13,000 waaye suguntada 13,000 teersadan 13,000 waaye marka booskan kale oo masaajidkan hadda ujeediin waxaa kasoo horjeedo boos isagana laba jidle ah oo cabirkoodu yahay 25,000 saddexda boosba cabirkooda waa 25,000 booska wuxuu kasoo horjeedaa masaajidkan aa hadda arkoysiin oo kasoo horjeedaa booska kale oo laba jidla ah waa meesha hadda lugaha ku jiro aa arkoysiin oo kaamirada iga muuqato waay waa qiimihiisana isagana waa 14,000 waay waa boos laba jidla ah qiimihiisa 14,000 waqti xaadirkan dhulka waa fadhiyaa marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto warqadihiisana waa nadiif wixiisoo dhanna waa maasha allah waana dhul qurux badan oo maasha allah ee waa marka booska masaajidka soo horjeedo waa boos cabirkiisu yahay 25,000 labada boos kaleetan cabirkooda waa 25,000 calaa booskii labada boos caadi iskugu dhigan oo dhinac iskuul ku dhigan oo dhismaha waa booskiiba 13,000 ilaa 13,000 waay booska laba jidlahana 14,000 waay masaajidkan oo kasoo horjeedaa guri hadii la masaajidku kasoo horjeesaa masaajidka iyo dhinaca qiblada guri waa iska soo horjeedaan waxaan lagu rabaa 14,000 lagu rabaa wadadaasna waa wadadiisa wadadaana waa wadadiis kale tanna waa tan kale inta wada marto waa laba jidle saana wada u marto saana wada u marto marka waa dhinaca qiblad ujeedka waaye guri wuxuu soo jeedaa dhinaca koonfurada uu soo jeedaa masaajidka dhanka qiblada uu jiraa hadda marka waan baxnay waxaan rabnaa inaan aadno ceelasha biyaha dhinacan oo shareeci iyo jaayga inta kilomitir oo noo jira markii aan isku fiiriyo kilomitirkiisa wixiisa jaayga ilaa wuxuu noo jiraa 2 kilomitir iyo adiga 2 kilomitir laakiin markii lagu daro ilaa markii lagu daro oo hormuud andhe suuqa shareeci ilaa laamiga 1 kilomitir isku darkoodu waa adiga waa adiga haddii markaan qiyaaso 2 kilomitir iyo barcamala because 2 kilomitir daalaan isku dhowaa laga yaabaa wuu ka yar yahay sidaa ogaay marka waa boosas iyagana aad iyo aad u fiican oo jaanise oo xaafadaha ceelasha biyaha ku yaal boos waa kan laba jidlaha ah oo masaajidka soo horjeeda arkayseen laba boosna waa kan ku dhigan birimada iyo suguntada waa boosas jaanis fiican le waay wallaahi haddana xilliyadan oo kale dhulkaa fadhiyo waa laga faa'iidaystaa dhulka hal maro bul dhahaa waa xilliyada korka oo galo aan la qaban karin laakiin xilliyada laga faa'iidaysan karo waa xilliyadaas marka waxaa noo jiraa la isku darkooda 2 kilomitir ibar camal adiga 2 kilomitir ibar camal u jiraa meesha ilaa laamiga ilaa suuqa ilaa jaayga wax dhamma kale isku dardaro marka waxaan leeyahay jaayga waxaa noo jiraa haddii makan dib ugu noqday 1 kilomitir ibar ilaa kilomitir kale 2 kilomitir ibar marka waa xaafadahan xaafadaha arkoysiin xaafadaha waxaa waaye ceelasha biyaha
waxay ka tirsan yihiin degmada Afgooye ee Hoostagaan waa deegaanka ceelasha biyaha waana dhul macquul ah oona nadiif ah oo maasha allah ah oona qurux badan marka waxaan leeyahay asxaabteeda waa maasintihiin boqolkiiba boqol wixii kaleeto macluumaada lambarkeyga shaashadduu saaray wixii kaleo macluumaada lambarkeyga shaashadda kaileysiinba waxaan leeyahay marka asxaabteeda marka xaafadaana waa xaafaddaas hormudoraalo waay ceelasha biyaha ka tirsan tahay waana saddex boos oo kala fiican kan birmada ugu fiican kan kalaa ku xigo marka waxaan leeyahay asxaabta ha laga faa'iidaysto kan birmada 14 waay kan labada kalena waxaabaa min 13 min 13 waay waana dhul qurux badan hadda waxaa ku dhac socdana waa xaafadii dhexdii waa waa dhismatay xaafadda waa iskeentay xaafad dhisanay noqotay oo qurux badan marka waxaan leeyahay asxaabta de waa dareemi kartiin xaafadaha markay saas u dhisan yihiin arkoosiin waa xaafad maasha allah ah oona qurux badan waay marka waxaan leeyahay asxaabta aada iyo aada umaadsantihiin boqolkiiba boqol kolley asxaabtiida tihiin ani waan iisoo dhoweynaa waxaan jeclahay mar walba qof walba inaan soo dhoweeyo oo gacan furan ku soo dhoweeyo ay shaqada ila fahmaan ma fahanteen marka waxa waaye dhul aada iyo aada qurux badan oo jaanis ah waa laga faa'iidaystaa waqti xaadirkan dhulul wax arki jeysaa beri yar intaas la gadaay oo haddana in laga faa'iidaysto marka waxa waaye idinka le waaye wax walba idinkaa rabaa in ka faa'iidaysatiin idinkaa la rabaa in wax ka qaadatiin kulli aan waxa waaye waxaan jeclahay qof walba oo wax iska gadaayo ama wax walba markii la gadanaayo shayga aad gadahaysid marka hore u gado in haddii aad lacagta haysatid qofkan aa u faa'iidi macnaha ka faa'iidi kartid mar waxaa jira shaygan oo raqiis u yahay oo aada raqiis u yahay oor in laga faa'iidaysto marka waxaan leeyahay asxaabta idinkana waa maasantihiin boqolkiiba boqol waxa waaye dad oo walaalaha tihiin oo adduunkan aan isku baranay oo social media iskala socono markana dhulka hadda waxaan maronaa mashaajidka dhooqaya haddaad taqaaniin mashaajidka dhooqaya haddaad taqaaniin waa mashaajid caana oo macriifo leh waana mashaajid nadiifa oo la yaqaano mashaajidkaas aa hadda agtiisa maronaa jaagi lagu sheegaa hadd waa kana xitaa waddada waxaa lasoo saari rabaa carooyinka meeshaana ujeediin jaagi aada lagu fardhi rabaa marka waxaan leeyahay asxaabta waa dareemi kartiin naftirkiina dhulkiina dhul qurux badan yahay waddadaana waddadii weyneyd oo laamiga ceelasha biyaha ka imaato waaye ilaa arbaco ilaa dhulkaas kale tagtaa waa isagana dhul kale oo isagana aada qurux badan oo maasha allah ah oo iska nadiifa oo normaale ma fahantay marka waxaan leeyahay asxaabta waa maasintiin insha allah waxaa inoo balana muuqaalada kale soo socda iyo macluumaadka kale soo socdo wixii kaloo faahfaahina iga baahatiina lambarkeyga shaashadduu saaran yahay insha allah waa ka wada hadli doonaa waa ka wada xiriiri doonaa waxaa laleeyahay marka idinka ayaan jiro oo jooga muuqaalkana sii shargareen saaxiibada kalena hala gaarsiiyo insha allah waxaa inoo balana wixii kaloo macluumaada meesha hadda arkoosiina waa meesha shareeco waayo waa dhul qurux badan oo maasha allah ee waayo oona nadiifa marka waxaa laleeyahay asxaabta aada iyo aada umaadsantihiin hadda waxaan maronaa weli suuqi shareeco waa hadda suuqaana hadda meesha shareeco waxaa laskugu keenaba suuqa dhan intaa laskugu keena laamiga waa laga soo guuri bakaaratoy dhinacaasna hore laamigeeba jiraanba dadka yaqaanaa yaqaana nabad geliyo asxaabta.